ولا نريد السؤال ما حاسك وضطان صبح قيامة لورتك سبحانك منك ساك جعله هلك سال بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلا أنتوا عنا ونعكسن داود النمانتي بهلك نوات الفشك عالمي جاي هون كابل تي في حرمتي سمجال بهر جيسة داود يالي دلهان تيم به كسوة دواد برنامج شيني هلا بيب وهذا هنو كلاد كداود تان تلفشك عالمي جاي هون كابل تي في أنا بهد بكسوة عسونا سياسيين تها أبويهان كأيوني بوح قلتك مدهان به بلشوين تها سومالي لان وحا برنامج كه تدباتك نيمرتي يوبوه مدانا حرسي علي حاج حسن مدن حس حال عاج حسن وحاو هرو قصو شغلين كري شركة ده دهب شل يصمت المركي دمرا مركي تاريخ ده اللي بدي كوني تدبر اللي بدي كوني سيدي دي وحا لو مغا عابي قدومي كعينك كوميشن كا دورو شوين كا اي قرنك وحانا لبدي كوني تومنكي لبدي كوني كوبي تومنكي مركي وقول استي مدحوين السينايو وحاو مغا عابي chief of cabinet كا مدح تويدا وحانا مدسانة با وحلكا سايي وحانا وحي كدن بي لبدي كوني كوبي تومنكي إلا لبدي كوني شاني تومنكي وها وزيركا وزارة مدح تويدا اي سومالي لان وحانا لبدي كوني اللحي تومنكي وزيركا مدح تويدا ايو حلكا سو يسكعسي لي وحانا صاند كي لبدي كوني اللحي تومنكي دبيا غبيسي وكوب بي ريحيس بي معارض كا اي وداني او اللها تن وكتير سنياي وحانا نحرس علي حاج حسن انا قوم هاد نغيا وقاميها oo ay dhahdo 2016 kii dabeeyay qabiisi ilaa haatan waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu yahay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan xirsi anigu ma hadlayaa si waqtigiisa qaaliga ugu horeeyay inuu qayb qaato barnaamijkan anigu ku soo dhawaynaa barnaamij shaalada iyo Home Cable TV ku soo dhawaada digi Home Cable TV adoo maatsantay class marka hore xirsi waxaan aad u mahadnaqaynaa hoggaamiyaha saar waqtiga qaaliga ugu hortay inuu qayb qaato barnaamijkan halay marka xiga bal waxaan isku dayna dalnad Soomaaliland xilwadka soo haysay intii ka horaysna oo dhex joogtay bal xaaladda Soomaaliland muddooyinkan ugu dambeeyay bal halka ay marayso ayaad warbixin yar kooban oo laba daqiiqo si karta bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah Soomaaliland runtii waa aanu hanweynahay oo aad baan ugu hanweynahay waqtiyada ay soo martay maraaxiisha ay soo martay iyo maanta halkay joogto inkastoo siyaasiyana xilli doorasho la gelayo ay sensitive tahay oo waqtiyada doorashadu waxay leeyihiin kampaynka iyo isbarbar orodka iyo xafiiltanku wuxuu abuuraa dadku inay yacni ama ay kala furfurmaan ama ay kala fogaadaan ama aarada iyo isku khilaafaan ilaahay saxan ka barayna ummadeena mideeyo laakiinse waxa u horreysay iminka hadda aynu ka soo baxnay inuu xanuun asiiyo dalka qeyb badan oo ka mid a oo xarun ku shubandiyoodkii oo runtii aafo badan u geystay abaartii ku horreysay marka labadaa duruufood oo labaduba ummadda reer Soomaaliland tabaale xoog la u geystayba hadda laga soo baxay marka duruufaha marka laga tago ummadda ay waxyeeleeyeen iyo dee qof walba waayay suuqa waa nin iyo waagi oo culays badan bay lahayd runtii marka laga tago Soomaaliland alxamdulilah rabbil caalamiin waa wanaagsan tahay waxaan inuu rajeynaa insha allahu tacaala guul waanay kulliba maraxil badan bay soo martay oo waxaanu rajeynaa insha allahu tacaala marxadan inay uga gudubto marxad kasii wanaagsan safar baad ka soo gashay waxaad ku soo martay deegaanada hoos yimaada guud ahaanba gobolka Tawdheer sida lagu warqabay kaarkii qaadashada kaarka diiwaangelinta xaggaas ka socotay markaad xisbigiina wadani u dhex maray deegaanadaas maxaa guul intee la bad ka sheegan kartaa gobolka Tawdheer horta runtii waxaan isleeyahay guushada ugu ballaaran maan ka soo horeynayo xisbiguda uu muuqanayo waa fleeda tv-yada saxaafadda inaad idinkuba ka baahinayseen oo marka isha macalina waxaan anigu sheegto waxa dadka
xakamka iyo judgmentka ama xukunka dadkaa sheega bulshadaa sheegta saxaafadda ka waranta oo ka warbixisa run waxaan sheegto waxa ka muuqday waxa idinku soo wariyeen soo tabiseen ummadda ogtahayba ka weyn laakiin si xanaamsan runtii inaanu aad iyo aad taageerayaasheeda cududka muujiye soo dhaweyntii iyo waxa weeye xafiisyada ay furayeen iyo kala qaybgalkii ay macfalada iyo fagaarayaasha nagala qaybgeliyeen ama saba kooxihii kala duwanaa iyo waxa weeye degaanadii kala duwanaa ee kusoo biirayay xisbiga marka xisbiga muuqaalkiisa iyo waxa weeye awooddiisu waxaan filaya inay halkaa ka muuqato waxaa sidee dhowba fardala soo maxaa la suu fahmay kaambeynkii baa dhow waxba sii fahmi maaye iyolo maanta kaambeynku wuxuu hayo soo direenin wuxuu xero ku hayo maantaasu soo bandhigay waxaa jirtay eedeynlaydin kasoo jeedeen xisbigiina magaalada burco waay waxaa laakaalo badan buu xisbiga wadani uu rursaday gaar ahaan adiga xirsahaan baa loogu eedeynayay waay marka arrinkaasi maxaad kaga jawaabisaa wax sabab tiraahdaa farsamayaqaanka ay ka warran marka farsamayaqaanka dubiis u canaanta waxaan filaya qodada kulmeeyey markii ay bulshada ku hunguubeen ee arkeen inay kasii jeedo ayay yaahdeen kaararkiibay urursaan kaararka waxba ku falmayna bulshadan codka ka doonayn sabab lagu kaliftaan ma jirto had iyo jeeraalna dowladaha laga qayliyaa inay wax boobayaan ama dowladaha inay dhaqaale wax ku bixinayaan wax ku boobayaan maalintaad aragto dowladdii oo mucaaradkiibaa na boobaya ama naga xoog roon ama wax iibsanaya ama awood awoodeeda ka badan leh waa dowladu waxaan isleeyahay xisbigii xasbi xaakimka way sii jeesteen inuu awooddii ayay ka wabiyeen iyo itaalkoodii qolada waxa weeye xasbi xaakim marka eedeynta waxba kama jiraan sabab lagu kaliftaana ma jirto one single card dad qof sheegay aragtana waxa weye annagaa eedal laakiinse waa baanaalayaal qofkeeda wax kaadhabe annagana soo gaadhay uuna baahnay waxa tahay waxaan weliba kugu daraya iyagay ku cadda kulmiyay ku cadda oo salel baa dee guddoomiyihii guddoomiyihii kulmiye salel ayaa u xidhan oo loo qabta iyo koox weliba tilmaamay inay kula jiraan dad badan oo xisbiga ka mid ay kula jiraan annaguse ma raba nama soo gelin laakiinse waxaan filaya waa baqa ka yeedhsiinaya qolada kulmiya waxaa tahay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani guddoomiyena wuu jiraa oo cabdiqaadir jiraa guddoomiyaha awoodo noocyaya baad kala leedin adiga guddoomiyaha iyo hogaamiyo actual guddoomiyaha iminka waxa xilkiisi yahay cabdiraxmaan cabdiqaadirra wuxuu kala wareegayaa marka uu xilka qabto madaxweynenimo haddii ilaahay ka dhigo uu ku guuleysto insha allahu tacala marka uu ku guuleysto xilka qabto uu kala wareegayaa marka shan afartan cisho kadib intaa ka horeysa cabdiraxmaan baa sii haya cabdiqaadir oo guddoomiyaha ku meel gaarka aniguna hogaamiya xisbigaan ahay xeerkay ku kala cadda oo yacni awoodaha iyo sida loo wada shaqeyna xeerkay ku cadda sidoo kale waxaan ku wada shaqeynaa marka dadku aanay isku kalsoonayn ama waxa weeye ishayaan bay xeerarkay shuruuc isula soo baxaan laakiinse shaqada waxaa ugu wanaagsan dunidu tijaabisay maamulka marka laga hadlayo marka dadku si saaxiibtinima leh oo waxa weeye is-ogol oo isu dhow in badan baa lagaga waran wax la yihahdo management behaviorka ama organization behaviorka ayaa lagu tabiyaa in organization behaviorka hadii jeeraale uu yahay aanu ahayn ama wiir iyo law and order uun keliya la isu yeeriyey inuu friendship yahay inuu saaxiibtinimo leeyahay si walaalnimo wada shaqeynayo si kalsoonio wada shaqeynayo marka dunidu inka way ka tagtay eeriyo la kala ilaashado laakiinse waa dad wada shaqeeyo wax la yihahdaa yacni inay iyagoo cutuba wada shaqeeyaan ama collective responsibility marka si collective baan wada shaqeynaayo wax xajiinayo wax kala warwareegi dhexdeeda maya su-aalo badan baa xilalkiina la iska weydiiyaa dadku waxay isweydiiyaan yaala awoodda kama dambaysta ahee xisbiga yaala awoodda wax magacaabista yaala awoodda wax xiriista xisbigi sidaan ku sheegay mas-uuliyadaha kala duwan ee xeerka ku qeexan buu leeyahay laakiinse ilaahay baa awood lehe awoodaha uu ismatelaayo haddaan maanta anigu maqanahay cabdilqaadir uu matelaya hadduu cabdiraxmaan maqan yahayna cabdilqaadir uu matelaya hadduu cabdilqaadir maqan yahay anigu waa matelaya marka xisbigu isbatelaayo sida maamulka la isu matelo waxaweye qolada naga soo horjeeda kulmiyaa kooxaahe anigu kooxamanayna xisbi baan xil kastoo aad qabato waa mid cusub waa sidaa 2010 chief of cabinet baa madaxtooyada lagu soo kordhiyay markii dambe waxaa lagu magacaabay wasiirka madaxtooyada wadana maad kusoo biirtayna
waxa lagu magacaabay hoggaamiyaha xisbiga xilalkan cusub madadka ku doorta mise adaa sito oo la yimaada ma ilaahay uu qadaray anaguna runtii waxaan isleeyahay qof waliba hadii jaraale sida uu uu fikraa laga yaabo in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo waxa hadii jaraale muslimiin muslimiinta ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray rasuulkuna iska soo tabiyay ku soo tabiyay xadiisiisii waxa weeye in tafaawul iyo tafaawulka iyo wanaag filashada fisha waa helaysaane marka anu hadii jaraale waxaanahay dadka waxa weye halabuurka iyo jecel iyo waxa weeye in wax cusub bulshada lagu soo kordhiyo dariiq cusub la jeexo wax wanaagsan loo horseedo ummadda la tijaabiyo araa iyo afkaar kala duwan anigoo sidaa jeclo hubigeyga ay tahay ayaan haddana dee ku diyaariyey masterteena ku diyaariyey waxa la yihaahdo leading innovation and change qaabka wax loo hogaamiyey sida halabuurka loo sameeyo marka iyadoo hubigeygii yabaan aqoontaydii masterkana ku diyaariyey sidoo kale nasiibkuna ilaahay wuxuu qadaray inuu ila kulmiyo inaan mar walba kaalin cusub ka howlgalo bulshada ku cusubo weli aan ku guuleysto ilaahay uguma hoojiyo marka magacyadan adaa leeyimo oo soo abuuray oo keenay maya yacni de tiimkii aan marba ka mid ahaa markaan madaxweyne sinaayo la shaqaynayna madaxweyne sinaayo isagaa lahaa dee halabuurka laakiinse dee waan kala qayb qaadanayay yacni wixii shaqo ahe ama loo baahdo waan kala qayb qaadanay laakiinse isagaa lahaa dee maamulkii halabuurka cabdiraxmaan marka la shaqaynayna waxa weeye isagaa dee halabuurka lahaa laakiinse waan kala shaqaynayo de viewska iyo aragtay waa la iswadaarsadaa marka wuxuun views iyo discussion iyo iswadaarsi mooyaan mar walba qofka liidarkan la shaqaynayaba halabuurka iska lahaa ayaa markasta lahaa nacam go-aankan iska lahaa waxaad soo martay laba xilo horo chief of cabinet-ka wasiirka madaxtooyada dadku eedeemo badan bay ku jeedin jireen wax kastoo dhaca waxay oran jireen xiris baa sameeyey madiga dhibaatadu ahay mise dadka kaa khaldanaayo waxaana sameyna ku saari jiray baa bulshada maxaaleeyahay runtii to be fair dadkuna waxyaala badan bay ku khaldanaayeeno yacni eeda aanan qabin bay isaarayeeno oo iska cadood baad ka warhayso bulshaduna ay ka markacday markii dambe isbedeshay midna waxay ahayd mid keenaysa barasho la-aanta aan ku cusbaa saaxada saaxada siyaasadda ku cusbaa iyo waxa weeye cusaybka aan dadku ku aqoon oo 10 sano ka hor iyo maanta waan kala duwanay maanta waxa laga yaaba inay dadku ibarteen in badan itaqaano laakiinse ku maagi maayo qof aanay aqoon berigaasu si loogu sheego sidaa u qaatay nin ka mid a saaxiibada imika aan wada shaqaynay oo saaxiibnahay oo kulmiya yacni aan ka wada shaqaynay haddana daan runtii saaxiibna isu dhow ee ii sheegay maalin maalaha ka mid a nin isagoo wadada maraya laamiga masaajidka u dhow calimataan isagoo maraya ayuu meel lagu buuqsan yahay wuxuu maxaa meeshaa ka dhacay wuxuu xirsiba loogu xiirayaayo marka laamigii baa la kala xidha waa dhacda macruuf oo dee ninkii ka sheekeeyeyna waa u joogaa xirsaa loogu xiirayaa buu yihi marka laamigii baa la kala xidho waa loo xidha kadib waxaan siri buu yidhi warbalniyaho waxa ka ninka kan magaciisa la wado bal soo eeg meeshii baa intoo loo gaaro isku dhacay baan ugu tegey buu yihi marka waxaan ugu tegey waxaan wixii iga horrameeyeba ahayn marka dhacdooyi noocaasa iska badnaa tabar la-aanta dadku aanu kuwo kaa warhaynin tarjumada loo gudbiya ay qaateenna way jirtay wax kale uu helinayay ama ha noqdo siyaasiyiinta ama ha noqdo saaxada dadka ay wadaagtaan in badan baa laga yaabaa dee dadku hadii jaraale xasad baa ilaahay ku abuurayo in badan baa laga yaaba baabulxasad inay marka qofkaasu dhaafo ama qofka ay arkaan inuu maqaam joogo kuwaana dee ilaahay naga shartiyo xasadku waa wuxunu shaydaan ka shaqeeyo marka waxaasoo la isku daray bay ka imanaysay laakiinse anigu kaba caban maayo dee intaa la hadal hayayo waxaan isleeyahay waxay ii kordhisay sharaf iyo karaamo qof weyba wuxuu siiba ninkan xirsi layaado ogowo waxaan isleeyay inta soomaaliya ku hadashaa mala maanta waa laga yaqaanaayo dadkii imaagiin bay ogeysiyey anigu se kumaan tabcino inay isogeysiiyo dee ogta advertisementka waxa lagu bixiyaa lacag baa lagu bixiyaa marka intii imaagaysay o inba advertisement ii sameeyey dunida waxaan isleeyay ogeysiisay muddadood xilka haysay siyaasi kastaaba wuxuu diiwaan geliyay khaladaad usraado waad gashay ama horumarka siyaasada aad ka gaari aad shakhsiyan ead khalad ka gashay ama wuxuu israadaa qarankaad khalad ka gashay maxaad isleedahay aqoona waad ka baratay muddada xilka haysay maxaa saas leedahay khaladaad kuwaasaad gashay markaad shaqaynayso khaladaad badan baad gelaysaa shaqada natirkeeda tahay iyo asaaskeeda qofka cidlada iska fadhiyaan qaldamin ilaahay baan qaldamin waxa weeye shaqada marka qaladaadka ay leedahay dee ma koobi karo
وبشر بانو هايو وحوي يعني والله يا بول قرض قرضوا إن سوق علي لكن سي قال إن سر هذا وحوها ممكن ديوان حين وكل ديوان قشين هايو وينو عن ذلك ما كقال ما دتك كقال ما تشيله دي اللي تيجي بها وحن سلاه هي نقوله وحن كتاع يعني قلوب عادو كع سنة حلي دي إن الرجال عادو كع سنة يعني تاجرايو فكر هان فكر كتاع جرايو وحن سلاه رمتي إذا تعرف أن دي دولو إنلاي ما أنت شوكتو ما يدعدين لكن سي عرفتي ذا قفك كوري سي كلا دودوان يعني ما لهم بميل تعجب بي كل بني صنطع إنه مرة بروح ووجوح وحوي يعني سي لهذا ورمرة وهنقل تعجب وحاسة ما أنت تعجب مركا جروب كاكو قعسنا سياسيين تا تعجب رجع نسلها ورمي مرة دريق عن لقاقة قاعدة يعني وصحه الكل جارسية أنا سلاه رمتي كم يفعني لكن سي قال هذا وينو سياسي هو ما كان يقول لك سواء كويس ما يقول لك سواء ما يقول لك سواء كويس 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 ما يقول لك سواء وقت دابن كوب حين كهذا ويكوتشر تاع ميديا يو إنترنت ويكوتشر تاع وحين كهذا تضوي حبنا ذا إنه كود الشغينيني يوم بنكديري إنه كسي ولا شقين كرينو أي شقدي أي ودي إنه كوت المعمى إنه أنا سسحة وصعنا ركما أنت يجي إنه شقدي متشوفين حكومة دينه متشوفتو هي البا وحاتري هي البا وحاتري أرمنا ولا كسي ما أنت دوانت المعمى وعن كسوق الجبيه ده دونتو أديبو راجع ده وقت يا شيء جدا time will tell مركز ده تم كلوش شيء وتدور حبنا إنه ماشي ولا جك حيو صدق حسب عسق وافق يعني إن وحول كلش نسمة دورته سيدان شيء جدا إنه يود عضايو لما رجع يود عمر كا تيا نسكع سلي تاسه مركز عس الشيء واحد تي إن حكومة الدائرة عليه أي كل شيء وأنا صوبت أن تكون سوي دي إن بريا محرش يسوع سلي مركز حرقونا كل شيء كل شيء حرقة سمحوا دارنا وقت كاس أسوسي وقتين كان كل شيء سياسيين تعالوا كوك عصنا بي تهمة ويتهمين سياسيين لكن سي قلب بي أودي جين أي يعني يلا هذا أرجع حس اللي متهمين لكن سي تيم مركا جوارك حس تي أو كوك عصنا أو سوه بيسن دوني وتكون كلها هذه ودينيس أي ويتهم سنة يعني نن يعني وضح حريرني وها رك سياسيين في السوق ما لنا عانوا ليقان ومركا كوك عصنا الفكر كان فكر ويل بو مركا معارضة هذه ترى على معارضة بو حس كلا هذا يبالك مركا فكر نوع عاصوها إلى هاي ونمو عن عن سكرا من منك أي أي أنت هاجر أمشي فكرك لكن سي مانع يعني أنا يعني مركا كمان تشرين كمان من ذا هاي تنوع عاصوا أي سبب تاي وقت جاء وحسوا كوسوا قشوا اللي بحر سجاري بو أي كرت كتشروا وقولي الساعة. لا بيرن بيرن ده ممكن لهم يشوفون ده وانا كوشي ما بقرن أيوة. وحن كله إن قدم ثيبا من كوشي جي أيوة. وانقرت. لكن سين مركا الحين يوم ما الحين روحي من كوشي جي لكن فكر كي يمو يعني كنت هاجر يمو يعني وما نركي ما وح كغيب على سوق عليه. كم يشري؟ السلام دور تلاقي بس سوقات. السلام حلو دي نينتين السبب أنكون بيريك دي منا وحن كلا غيب قاطي ده مركي بقى تدل كل سوق عليه تدل كل سوق عليه يهوشي دي. يعني كلا غير قاطعي لا دل كل سوق لي ما ربيو حي ودي تهاي بان كلا غير قاطعني أنت بدل مدة كسياسة دا فلان غيا مدة الحلك هاي سي واحد هو الشجع أنا ما يخوت ما مان حرسان تب بدل مكتب عليه وقت يروح الحلك هاي دل كم حد بتشوا بس وحنا بتشوا ليه حتى سوا هلان أرتانو يمين الدوية ما هي إنه كلمة هي مكان ما هي وأنا يكتب شركة كشقيني يو دنا الدوية دون يو شركة كشقيني سياسة دا العقل غمضة كانت شقيني يعني واحنا سي او يو ودنيا كا صمتلو تذكر مشاركه دلك مركه التمام او مشاركه بدن بانها دان العقد دون يو مركه الشركه ده اوغو وين اوغو لعقت بدن ما كسي شقين لها لكن سي واحنا دوني ان واخ بدلو هملدي لغو خيسين ان موجيو واخ بدن كان مدن وي سورتو دين ان انت لا شقيني مدح ولا سيناي واخ كا قبطو لا شقيو دل فرجلي اما سو بندغو واخن قبان كاريو واخن مدل دوني haba yaraatay wax xaraantana la yuma yaqaano manacno ta umada iyo tu qofleeytoona xaraan yahay may qof walbana wuxuu yiraahdaa isaga laga xisaabtamaya qofkii haya hal dollar oo aniga tuugaa oo ama isugu siiyay ama isoo gashay milyan oo banaanku keenay karaayo waan idii tilmaamay mar marka kamida
شغلي هنا كسر شقي أنت نور دو ولا دره أنا صور دكرين وإنك هيك صوب حلا ناجي مركا رمتي ليومنا أبي مركا دو دو شو بينا باور كي أدعو هيا مو يعني العقب وقعت لكن سوى حلم علينا مرة قرادة كل يوم منك عاد العقب بهم با أي كجدكتي قليدي قليدي نج ن قرادة مرة نسور شيء ده العقب قاتينه بعدين ممكن نكون شيء كله هاي مركي أود وعي أي العقب قاتينه waxay ugu toosayeen iyo powerkii ay sheegayaan iyo xukuumadii wixiibana iyaga jooga anaga farmaran bay ka cabanayaan oo leeyeen ama lacag bay haystaan ama kaagaba yibsanaya marka waa ugu darada un baa ku kaliftay laakiin si meel laga soo galin qof ehel xaraam ma ilaahay ma gal adigu oo muddo yar siyaasadda ku jiray ayaad saameyn badan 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 ku yeelatay siyaasadda Soomaaliya fursadda aan inta badan waxa ku sii madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamed Suulaayo dadku waxay raadaan madaxweynaha fursadaas siiyay ee uu ku baray furay mudan xirsi dadku waa meelada qaar baa mudan xirsi ku baray furay dad hooy bal ma hadbu jawaabis dadkaas waa ku iga soo horjeedo in ka soo horjeeda oo fikrad isagu yiraahdo raay uu qoro sheega dadka wax iska normal ah laakiin dadku ma yiraahdo aan lagama dhigo wax qof kaliya qaba marka kuwa noocaas qaba waa raay uu qaban laakiin aniga siilaanyo isna kama hadalna waxaan wanaagsan ku antina isna waxaan wanaagsan ku tilmaan dadnaa yalla ma jirtay nin kale wuxuu ka warramay laanay siinaya iska warramay lahayn ana siilayeen ku soo la soo tabacay la soo shaqeeyo aan shaqo badan la soo qabtay uu ogyahay aniga waxaan xilka ii magacaabay oo gacan qabtay oo isoo tababaray macallinkay ii ahaa waana wax marhabana wala saxaafad wala gaar suxun ma xusin isaguna ma maqal soo suxun xusin siyaasadda Soomaaliland ma qan gaadho marba marka dambeysa qabyaalad bay dib ugu soo noqonaysaa haddii maanta aad ku guuleysataan talada dalka maxayba salada u bedeli kartaa doorto qof baan ka ahaa xisbiga laakiin si xisbiga waxa uu qorsheysan ummada la mideeyo qabyaaladana aad iyo aad odhan kari maayo meesha laga wada saaro laakiin se la isku dayo haddii laga saari karayo waa wax u baahan tacab aad u badan waxaanan aaminsanahay runtii inay tahay aafada koowaad ee bulshadeena haysa xanuunka koowaad ee bulshadeena haysa bulsho walba xanuun ba haya oo laga daweeya bulsho walba xanuun baa dib u rida bulsho walba waxa weeye meel bay u lagu shahay oo dhibaato kaga furanta qabyaaladu waa meesha koowaad ee ay yacni ama u lagu shahay ama dhibaatada ku haysa ama dib u dhigtay ama halka gaarsiisa ilaahay waxaan ka baraynaa in laga daweeyo inana waxaan u tabcaynaa xisbi ahaan inaan meesha ka saarno ama yarayno waxaana runtii saaxiibadeyda iga soo jeeda kulmiyaha hadii jaraal ka oranaya laba reer baynu hayo aan oran lahaa qabyaalada ka daay qaranku qabyaalad ku jiri maayo qaran baynu ku jiri karaa qaran baynu ku noqon karaa qoroyn waxba ku noqon karin qolannimo waxba ku noqon karin marka waa midaan aaminsanahay waa midaan ogtahay inaan haddaan dooniyo xilkaygii baan uga tegey haddaan qabyaalad dooniyo reerkaygii baan la joogi lahaa silaan la joogi lahaa laakiinse xilka waxaan uga tegey war laba reer ku maamuli kara mayna dalka xilkan isugu dhiibi kara mayna war waxaan ahayn inaynu si wacan isu doorano ku maamuli kara mayna qabyaalad runtii waa aafo marka annana wada programkeena waxay ugu horeysaa ummada sidii loo mideyn lahaa ee bulshada loo ururin lahaa ee looga saari lahaa dee aniguna tilmaan baaban bixiye ah jeegaanti waxaan ku bedelayaa garaan marka dee anigu waba targetkayga ficla waan u muji waxa weye filosofina waan u samaystay inaan bedelo haddii ilaahay gaadhsiiyo dowladdanaan dhalinayo gaadhsiiyeen waxaan rajaynaya insha allahu tacaala inaanu wax weyn ka qabano haddii ay wada bedeli weydeen anuu ka harimaayo ilaa inta aan awoodayo inaan cudurka ama wada suuliya ama si weyn wax uga qabto waxaan ku dayayaa insha allahu tacaala inaan tacab geliyo dad badan baa qaba oo warnadu ku jiro ilaa inta Soomaaliya lagu qaybsanayo xilalka sare reeraha naam wasiirrada intaas sare rebelleen intaas sare rebelleen inaanay Soomaaliya qabyaalad ka baxayn idinku meel ka guureysaan beelaha wax lagu qaybsanayo xilalka waxaan noo qorsheysanay inaan ka guuro insha allahu tacaala oo si yacni dhammaystiran uga guuro way is dhacdaa waxa kala duwan qabiilka iyo qabyaaladu tixgelinta qabiilku waa wax ummadda lagu kala garto oo ilaahay subxanahu wa taala tilmaamay kaas waa reer rebel kaas waa reer kaas waa reer ayaan ugu talagalay qabiilka in laydinku kala garto saas oo ilaahay ku tilmaamay inaa jacalanku shucuur qabaayil litaaraf marka in lagu kala gartaa mushkilad maaha laakiin in lagu xumeeyo ama lagu qadiyo ama lagu fogeeyo ama lagu soo dhaweeyaba ayaa qalad ku yahay taasoo ka dheeraana insha allahu tacaala aga fajirtay gaar ka mid ah golaha wasiirada ay ka soo qaadeen deegaanada dhaqan
فرصه واحد وعشرين كم من نقطة ضدك يقولش على سقاطه أي واحد في تجربة كعلي درين عيد يكون قابل لمرك ولا هذا إيش أنا عليهم يقول ها ويجو رد رشود من سوسة وبحي لا مي قد حدي سو تشاندر عيار سو ما دهر كتوم يو إلا هبين كي قراعي فرحد يا رينتي وما دو ربيتان كل أنا كتشوامن هو مو غني سو وما دو سيل لحد اللي بيجو سو بحدي ويلي قبل وضيع إنن سوسة وبحين إنه يوقع بلان فرحد نبي سو دويان نجرا نجرا جدوان ونجرا وحوي نجرا وريجان عرفت يعني أول نبي مركا أهدي أحد بيرنت كان لو بعيا كأت صدام كل مية وكوجل درستو كقاضي يعني أنا لو كان مركا ده وحنا مركا بيرنت يعني فرحد يا رهين واحد أنا جانا بحب الشيء رهال جلني رهال جلني وده إرجابه واختيار الحكومة ده كتير طالب بلعب نعم فكر كده إن السمايم وما دحولها هي كتمي مسابي كاتمي وحول بقى هاد دولتي عن كم تكاي فلوسي دحولها فكر كيس لها لكيس حل أبور كدت كقاش قينية قيبي كالي هديني أما كوسو تشيديا أما كارش قيا نهر جليا مركب دحولها يسكلها مركي لكيس مدحول صوبا نجي إن نقطة واحدة يعني نقطة هرقشو يعني بلعبان تدت كيش قيا كم تكاه ودو يمكى قرمة خود ميسة وحي خود ميسة أنت بيجي دولة نقبلناه أنا بحشرة أبعرها أيام صام رأيو مركز سيد قدميس حقي مريس محيس بدلت قارك ولا حوا يعني إن بدن بيس سمايين بهلك اللي هذا عرتورك لكن سل أنت لامجو ما بدنين هو وري روح عنك قبي إن كستوا أنا نمك مدة صامرين أنا بري هرا إن بدن من عرتورك دقني وحنا كود يالي ما كده من مشي كتجي أنت أنا كتجي وحنا كود يالي نينا إنه سبربر وضنا عرتورك يو لامج oo damarkii uu duliyaalay qalabkiina uu yaalay waxa uu wada yaasanay saar bay baahnay marka xaraturkii si xoog leh xoog u galiyeen inay oo yaani ay hor u soo dhaadhciyaan marka waxa uu ka qabayeen in daad ku qaado oo dawladdu curyaamiyo yaan waxa uu ka qabay haduu bato 300 kilo laga yaabo in ay iskaarsiiso inta taa kala soo sameeyaysa ta kala daad ku qaadaya ama saba gaadiidka maraya oo burburinaya marka taa qasab ku dhici kara marka taayoonka yar warsanay laakiin seen badan bay ciidda dhigeen لي ريسكي وحفلها لبل لير لدغيو هل لير روح سنة لكن سي هدي حتى لير كلية لدغو لير كوا لكبك هدي لكب كلية لدغو تدكو دروف تي ترتيب يكو براريا وداد يسي دو ولي مدو انتا لدغي عيد ايو انتا لانو يالو آم بدنين دي مركا لو ايغو ودادا دي مبادنو دبنتا يعني ودادا دي دبنتا مركا لو ايغو ودادا وحاو دمو وحوين باغو دهون وهو باهن رمتي in la dhameystiro ee bulsho badan ba ku daawanaysa caawa naxa maxaad u soo jeedinaysaa gudahaantood gabagabadeen barnaamijkan subhanallahu waxaan u soo jeedinayaa runtii oo koobaad ee tartan baa bilaabmaya meesha la yahaydo doorasho oo waqtigiisu dhow yahay ee saaxiibada xisbiyada waxaan leeyahay waa saaxiibtinimo ku tartamo cadaawad ma this is waxa weeye waa kubadda labada ciyaar oo kale waa la tartamaya in walba dadka waxaad ka kasbato ka shaqeyso wixii dhibaato dalkeena u keenay halaga yaalay bulshada guud ahaan wax lay nabad gelyada halaga yaalay waxaan qof walba Soomaaliland dibadeedu jooga u soo jeedinayaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo isku duubnida bulshada kana qayb qaato horumarka dalka iyo waxa weeye haddii aan ka wada qayb qaadan dalkeena oo wada horumarin halka ka guuri maayo maadaama aynaan haynin atraaf caalami oo dunida gacan weyn ka helin haddaan dadkeena isku tashan oo isku tiirsan meel gaari mayn marka aan la isku tashado isku tiirsan gudahaan baa hadoonta suuxayna ugu dhamaaday barnaamijkan haladeeg wadaan oo kalad ka daawataan telefishinka caalamiga ah Hong Cable TV waxaana todobaadkan martii ugu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ahaa gudoomiye ku xigeenkii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka sanadkii 2017-2018 waxaana 2019-2020 loo magacaabay chief of cabinet-ka waxaana markii dambe 2019-2015 ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland dabeecadii 2016 ilaa haatan waxa uu yahay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaana martii ugu ahaa barnaamijka hal adeeg waxaan mar kale anaga mahadnaqay si waqtigiisa qaaliga ugu horeey inuu gala qayb qaato barnaamijka waqaaladaasi quruxda badan ee ay daawanayseen waxa iga la qayb qaatay Muqtar Mursal Muhammad Xeen iyo Cabdisalaam Cabdirashid iyo Cabdisalaam Cabdirashid editinka ayaa u dheer oo sawirradaas quruxda badan isugu geynayo sidoo kale waxaan kan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka Hong Cable TV ee Najcaadan Uraaye Maxamed Bosh
iyo maxamed cabdiilig oo igala qayb qaatay iyo xamse cali bulbul oo igala qayb qaatay barnaamijka labadii asxaabta kale ee la wadaagtay ba dhammaantiin waxaan leeyahay yanoo kuwaasa waxaan iga tegana asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu aad badan umahadsantaan gaami aad badan umahadsantaan You see me, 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 you see